هولغل كميدوغا أفريكايا سوماليا ايا قرشينا ايا إناي سمايان ديمدي عيدان ايو قبادنا ايد وايا هال مركاقة بحيان عيدا مودو دا كسوغون كونفورتا دالكا مال مهن نغسو وچان تاسو قيبكا مشروع بحيطان كا عيدا مدى الشيء كاسو اي دولد دا فدراليغا ايد صحيح داي سندكي لباكن كوبيا لباتنكي قرشوهن ايا هين دماتك بشا ديزيامبر اي سندكي لباكن أفريا لباتنكا ايدا ماان عيدا مدى اسكول لابتان دلال كودي هويو ايوغا مسوليه دا عمليغا قران كان كوري ايشن ايا عيدا مدى حوق الدالكا مدعين حسن شيخ ايا انك بلان تومنشار او كهل ايا امليغا دالكا arimaha la xariira waxa uu hoosta ka xariiqayna askariga ugu dambeeyay howlgalka midowga afrika lama salaamayn doona sanad kadib hadda taasoo qayb ka ah qorshaha dawladda federaalka ee ay ku wajahaysay inay hoos u dhigto khataraha ka iman kara kooxaha argagixiso dhamaadka bishan sida ay sheegayaan macluumaadka laga helay atmis waxay soomaaliya ka saaraysaa 3,000 oo askari oo qayb ka ah 23,000 oo ciidan sheeya oo ku sugan dalka bilo ka horna 2,000 oo askari ayaa la saaray kuwaasoo gacanta ku haya amniga xarumaha hay'adda dawladeed oo muhiim ah iyo saldhigii ciidan oo laga difaacayo kooxaha argagixiso dhammaan goobahan waxa la wareegayaa ciidanka xoogga dalka oo dhinacna ku jira la dagaalanka kooxaha argagixisada shan xarumad dawladeed oo admis ay banaynayso way ku jiraan goobaha ugu muhiimsan ee amniga dalka galen media waxay ogaateen qorshaha bixidda uu ahaa bartamihii bishan balse ay fiilo soomaaliya codsatay in dib loo riixo ilaa dhammaadka isla bishan goobaha la wareejinaya mas-uuliyadooda amniga oo ay dawladdu ilgaara ku eegayso ayaa ka mid ah waxyaabaha kalifay in la dalbado dib u dhigis kooban ciidamo cusub oo tababar ku soo qaatay mid ka mid ah dalalka la dhacsan siyaasadda madaxweyne xasan sheekh ayaa lagu wareejinayaa halka ugu muhiimsan ee amnigeeda hadda ay wareejinayso admisa fiila soomaaliya waa halka looga taliya soomaaliya waa goobta ay degan yihiin madaxda qaranka iyo xubnaha sare ee dowladda waana xayndaab amnigeeda si weyn loo sugo waxaa lagu aaminay oo gacanta ku haya ciidamada midowga afrika ee admisa hadda waxay qayb ka noqonaysaa meelaha ay ka baxayaan ee ay wareejinayaan inkastoo ay dawladdu dalbatay in dib loo dhigo 2 toddobaad haddana sida ay qorsheynayaan waa goobta la wareejin doono aa kale oo muhiima oo yana ciidamada xoogga dalka lagu wareejinayo waa xarunta golaha baarlamaanka oo ay amnigeeda sugu jiraan ciidamadan shisheeye ee ku sugan soomaaliya goobtan esane ayaa la wareegaysa waana mas-uuliyad adaga garoonkii hore ee kismaayo oo admis ay degan tahay ayaa ka mid ah goobaha ay ka guurayaan ciidamada midowga afrika siday xaqiijinayaan xubno ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka iyo kuwa hor dowlad goboleed ee jubbaland waxay sheegayaan in la wareegida goobtan amnigeedu ay diyaarsan tahay 4 xarumad dowladeed iyo 5 saldhig ciidan oo ay admis ka baxayso toddobaadyada soo socda waxay ku kala yaalaan dowlad goboleedyada koonfurta dalka 4 ka mid ah rugahan waa la xirayaa mana ahaanayaan saldhigyo goobo ciidan halka 5 ka mid ah waa xarumo muhiim ah amnigooda lagu wareejinayo ciidamada dowladda soomaaliya oo ay amnigooda damaanad qaadayso dhuusa mareeb oo ah galgaduud oo ay joogaan askar kooban oo atmisa iyo saldhigga biyacaddo oo hirshabeelle ayaa ka mid ah meelaha ay banaynayaan ciidanka midowga afrika qayb ka mid ah goobaha durba waa la wareejiyey iyadoo qalabyada muhiimkana ay atmis qaadatay 4 saldhig militari oo ay hadda degan yihiin ciidamadan ayay banayn doonaan sidoo kale oo ku yaala koonfurta dalka waxaana goobaha qaarkood ay noqonayaan kuwo laga guuray oo aan saldhigii ciidan loo isticmaali doonin koonfur galbeed iyo jubbaland oo macsalaamayn doona ka qayb ka mid ah ciidanka midowga afrika maalmo ka hor kismaayo iyo baydhabo waxaa laga diiwaangeliyey sagootinta cutubyada ciidamada atmis ee ka socda dowladda etoobiya oo ka baxaya magaalooyinkaas waxaan hadda la xaqiijinayaa in baydhabo ay joogaan ciidan etoobiyaana balse aan ka mid ahayn howlgalka midowga afrika halka ay kismaayo gabi ahaanba ka baxayaan ayna kenya oo keliya joogto inkastoo ay labadan dowlad goboleedba leeyihiin awood ciidan oo u gaar ah haddana hannaanka maaraynta amniga iyo waqtiga sida loo geliya la dagaalanka argagixisada ayaa noqon doonta mid lagu qiimeeyo madaxda dowlad goboleedyadan ka hor dhammaadka 2024ka admis oo doonaysa in qalabkii duugoobay la burburiyo maalmo ka hor baraha bulshada ee qandaraasyada iyo shaqooyinka lagu xayeysiiyo waxaa lagu daabacay naadinta qandaraaska burburinta agabyada ciidan iyo gaadiidka culus ee admis isticmaalaysay sannadihii ay joogtay kuwooda aan lahayn isticmaal dambe waana sida muuqasa liiska agabyada la burburinayo ugu yar koofiyadaha ama jaakadaha xabadda celiya ilaa waxa ugu weyn oo ah baabuurta taangiyada loo yaqaano oo howlgab noqday tani waxay muujinaysaa inay beesha caalamku go'aansatay soo afjaridda howlgalka ay dhaqaalaha badan ku bixinaysay ee ciidamada admis ee midowga afrika ay ka hayeen soomaaliya hogaamiyaasha soomaalida waxaa hortaa la xujo adaga 15-kii sano ee lasoo dhaafay joogitaanka ciidamada sheeye oo dhalilo loo jeedinayay ay sahayeen amniga xarumaha muhiimka iyo marinno laga saaray gacanta argagixisada waxay ku qaateen hawshaas lacag malaayiin dollar ah
حدا واي بحيان سيدو قرشوهي هاي اما اشاعيسي دولاد دا صوماليا وحا هورتا لما دحدا صوماليا دا سيدا ايو وجيه لايان مرحلة دا كالقوركا يمدين تاركت السياسي دو كبه حدوين انت اللوغي هاي مدعويني حاسا شيق ايا هوركا عياهو القلع ايدان او قران لدونا ينهوس لوغو ديگو اوود دا كوحيها رقعيسا ايام قبيهان بميش اللوغا سارو ايادو لقد دولايا ان صوماليا دا سكوتا شطو ايام نيجي دلو وريكتو نعيضا اوضان وحسارين مسوليات كبالاران انتي هوري إذا ماذا حوق الدلكا؟ إيا شعبك وحاوقو بلاران إيا واتشاها ياوانا أدكايان أمنيقا كان هورتاقان اسكودا يادا اللحرارا إن قوابهانا يكودا عان قعان تكوحا هرقعيسو إيا هوري اللوغا قبصدي وقدام بين بيش عالمك وحاكودا عايا مزولياد حوق بدان واهين دقاليه اللوغو بحينا يأدمس هادا اللوغو تاقارو عيدان كحوق الدلكا إيا عيدان كالسيدا يكوهي اللهين تاقاركا أواتا الرئيسة مدى أي هادا هلاان واللام إذا هوبكا يكوحاها النبادة ديدان كوهو بيسيهين سيدا نوغاني مرايكنك إيا دولادة فدرالكا aya hadda ka wada hadlaya suuragalnimada in bisha December ay Washington martigeliso kulan dhaqaale loogu urunayo ciidamada xogga dalka madaxweyne Xasan Sheekh ayaana qorshuhu yahay inuu tago isaga oo gobolada Hiiraan Shabeelaha dhexe Galgaduud iyo Koonfurta mid ku xoreeyo kooxaha argagixiso si ay caalamku u dhageystaan mowqifka dawladda ah inay la dagaalamayso kooxo halis ku ah amniga geeska Afrika iyo caalamkaba haddii aad ku nooshahay America, Europe, Canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega PC waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kala EVC, Zelle, Sahal, iyo M-Pesa ballanteenu waa PC